افكي با جوق ده قبل تو ديق شرفت له انترو ina uga hadlo qorshe kale laakiin maadaama uu ramadaan albaabada soo istaagay muhiim waxa ah ina ku dhaho ramadaan kari daawadeega sharafta la ama didi waxa ku rajaynayaa sanad qeyr qabo iyo bisha ramadaan qeyrkeedo dhan inuu ilaahay ku soo gaarsiiyo bisha ramadaan waxa ku rajaynayaa ina ka faa'iideysatid cibaadada iyo daacada allah subhanahu wa ta'ala waxaana ilaahay kaaga toogaya inuu ka aqbalo soonka iyo salaada iyo cibaadada iyo sadaqada aad wadido dhan wixii niyadaada ku jirana inuu ilaahay ku rumeeyo daawadeega sharafta la bil ramadaan hadda ku soo meesid yurub gaar ahaan finland waxa soo meesaa 17 saacadood iyo ka badan taas waxay keenaysaa waxyaalo fara badan oo aad sameyn jirtay in aad tiro dhigtid oo sida lagaagaga baahnaa inaad wax u samaysid aad u samayn karto waxaana ka mid ah ka sii jeesana xataa marab inaad ku fiiri marka hadalkan ku dhahay waxaa ka mid ah muuqaal samaynta saas raad daawadeega sharafta la way muuqataa muuqaalada aad soo dhigo in ay ka muuqato inaad xoogaa waqti geliyo ay waliba muuqaaladeeda ay u badan yihiin inaad iska kaftan badanahay oo aad kan gelaysid ama kan gelaysid ama ma aragtaa xoogaa qof ku dhibca badsanaysid marka bil ramadaan ma aha bishii dadka lagu dhibca badsanayo waa bishii la cibaadaysanayo bil ramadaan waxay sababaysaa waxyaalo fara badan oo aad jeclahay inaa u xiisi doono ow dheer hay dhihin qaxwo haddana waxaa rabtaa b-roll oo slow motion haddana inaad samaysid daawadeega sharafta la wasaxsantaha waa qaxwo waana b-roll kaleha iska dulqaad dibaato oo aan kala kulmi karo ramadaanka waxaa waaye jacaylkaas aa qaxwada jecla habeenkii waxaa la afurayaa 3 saac 4 saac markaasaa qaxwo cabe inaad seexatidna waa rabtaa subaxii 12 inaa kacdidaa rabtaa haddana iskool ama shaqaa leedahay marka dhibaatadaas waa ii taalla waxaa kaloo ka mid a pancakes oo xad kasta la cuno oo xaddan ay ugu dambaysaa maanta laakiin halka shay oo ugu muhiimsan oo aa u xiisi doono waxaa waaye daawadeega sharafta la adiga waxaa waxiisi doonaa liketaada iyo sheertaada commentiyadaada oo aa kal ilaab ugu haysto waa waxiisi doonaa dhammaan finlandna waa iska cidlo saa ujeddiin keligayaa deganahay marka dadka oo kal ilaab iigu soo dhowaada oo aa dhihi karo maanta ehel camal aa wadanahay waa daawadayaasheeda marka 100% waa mahadsan tihiin dulqaadkaas ay dulqaadanaysiin laakiin ogaada idinka keligiin maaha dadka ii xiisaaya wallaahi aniga xataa waa idin xiisaaya laakiin daawadeega sharafta leh ama didi go'aan degdega gaaray go'aankaas oo ah inaa isbuucii hal mar aa life soo galo oo aa ka wada sheekaysano oo aa ka wada hadalno ramadaanka meesha uu kuu maraayo caadadii aa iska goysay caadadii fiicneed oo kusoo kordhisay iyo hormarka aad sii gaarowsid iyo ilaa ma kala maaranna dad aa waxaa tihiin aa kale ilaab ugu haystay leh maalintaasna ay tahay khamiista waa isla maalintii oo aa muuqaalka soo dejin jiray laakiin meeshii ay ahayd adiga 1 saac ama 2 saac waxaa ka dhigaynaa 4 saac ilaa iyo 5 saac saa u malaynaya dadko dhan way soo wada jeedeen habeenkii lama wada seexdo waa la soo wada jeeda halkaas saac life waa wada gelaynaa waa wada sheekaysanaynaa ramadaanka meeshuu kuu maraayo halka maalinaa ka booday yaa ma waisfahmaynaa waisfahmaynaa ugu dambeyntii daawadeega sharafta la ogow inaa ku jeclahay sanadkan sanadkiisa kalena ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash allah kugu gaarsiiyo waxaa kaloona kuu rajaynayaa qeyr badan iyo inuu ilaahay ka aqbalo soonkaaga iyo salaadaada iyo cibaadadaada iyo hormar wacan asalaamu calaykum buug isbuuc oo ma baahna umaleynaya inaa kuu tilmaamo waa taqaanaa kitaabka qur-aankaa qabanaysaa bishaan oo dhanna kama fuqaysid ha ka fuqin bishaan waa maalin kasta waaye laakiin bishaan si zaa'id waa isku day inaa wiigiiba hal mar naqtiintid jallaad jallaad aa u aqrinaysaa jallaad jallaad maalin kastaba jallaad 30 daqiiqa 45 daqiiqa waaye meeshaa tiktok ku dhex jiri laheed wax taleefonka iska xer tiktok no مع السلامة.